Odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulka galmudug ayaa ka digay in uu natiijo la'aan ku soo dhammaado shirka dusmareeb ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Odayaashan ayaa sheegay in Soomaaliya oo dhan shirkan ay ka dhowr sugayaan, isla markaana loo baahan yahay isku tanaasul iyo weliba isqadarin. Waxaanan ka rabnaa madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaaraha iyo intii kaloo madaxweynaha federaalka kulli dhammaantiin, waxaanan ka rabnaa laxawgii iyo walaalnimadii iyo dhayalkii iyo qosolkii aan xoolaha ku keennay oo isu bagaanbognay markii la yidhi madaxweynayaashii oo dhan waa meesha isugu imaanaya. Waxaan malaysanay in maanta Soomaaliya meesha ay ku heshiiyeen mar haddii intaas isu timaado, ayadii aan sugaynaa insha allah haddii ilaah yira. Maanta haddii aad heshiis ka soo saari weydaan ood intiinaas isu timaadeen madaxdii Soomaaliyeed idinku aad isu timaadeen, haddee waxaa muuqeen marka inaanba Soomaaliya heshii karin, gaal inay heshiido maahane. Magaciinnu waa ku hallaabayaa, Soomaaliyana waa ku hallaabaysaa. Waxaanan ka rabnaa, aanan ka codsaynaa inaad maanta Soomaaliya u tanasushaan, inaad ka shaqaydaan wanaaggeedii iyo nabaddeedii iyo dowladnimadeedii iyo sharafkeeda inaad ku talagashaan si gaara iyo dan gaara iyo nin walbaaba mas-uulka markii laga dhigayay qabiilka Soomaaliyeeda mas-uul looga dhigay. Waan ilaahayna waa sukinkeena. Waxaan ka codsaynaa halka aad noo joogtaan, maanta waxaan u fafadhinaa habaar iyo duco waaye, waa habaar iyo duco xaqiiqo waaye, ma qarinayo. Waa idiin ducaynaynaa haddii aad wanaag iyo waxsan ka soo saartaan meeshaas. Waxaana rajaynaynaa inaad ka soo saari doontaan adinkoo magaciinna iyo mas-uuliyadiinana dhowra Soomaaliyana adinkoo dhowra inaad ka soo saari doontaan ayaan rajaynaynaa. Wax hadda aanu la cabaadno hadda oo xumaan dhexdiina ma aanu maqal, laakiin waan ku sii boorinaynaa wixii aan jecelnahay, waayo wax aan soo gudbinaynaa. Nabadaan jecelnahay, inaad heshiidaan aan jecelnahay, annaguna haddii aan nahay reer galmudug weliba waxaan ku talagelaynaa hal sano haddaad joogtaan dadka inaan annaguna in ka korayno, in geela iyo ariga iyo xooluhu sidaas ay u socdaan. Waxaan xoolaha u soo horgufaynay waa laxw iyo walaalnimo iyo nabad jecli. Maanta ha nagu ceebaynina madaxdanadii yaa tihiin, dowladdanadii yaa tihiin, ama mid federaal ama mid maamul goboleed. Madaxweynayaasha meel walba Soomaaliya waa laga dhagaysanaa, waa la arkaa. Maanta magaciinnu inuu meeshaas ka soo baxo oo inta heshiidaan wax ku heshiidaan Soomaaliya anfaca ayaan ka rajaynaynaa. Marka hore inaan shirkaas soo dhaweyno ayaan iskugu nimid, mar labaad aan u hambalyeyno. Aad baan ugu faraxsannahay, waa guul waxaa ah in dadkii Soomaaliya xukumayay dhammaantood ay aqbalaan inay wada hadlaan oo isku yimaadaan. Soomaalidu waxay tiri aan wada hadalno waa aan heshiinno. Taas marka hore aad baan u soo dhoweynaynaa, waana uga hambalyeynaynaa fikirkaa saliimka ah oo ay aqbaleen inay isku yimaadaan. Marka labaad, annagu haddii aan nahay odayaalkii dhaqanka, waxaan leeyahay hadda dhaqankii galmudug baa jooga, laakiin dhaqanka Soomaaliyeed dhammaanta waa matalaynaa. Waxaan ognahay waxa ay rabaan. Annagu waxa aan rabnaa waxay tahay qarankii Soomaaliya in la soo celiyo. Wax kaloo aan rabna ma jiraan. Taas annaga rabitaankeennu kaas weeye. Dhaqanku meel uu joogaba waxaan leenahay walaalaha meesha iskugu yimid oo madaxda ah mas-uuliyaddii Soomaaliya iyo masiirkii Soomaaliya ayaa tunka idin fuula. Waxaan idinka sugaynaa, annagu waxaan ku filannaha inaan idin hambalyeyno, idinna duceyno, talana idin siino. Hambalyadii iyo ducadii waan soo marnay. Talada aan siinaynaa waxay tahay, walaalayaalow, maandhooyow, masiirkii Soomaaliya ayaa maanta tunka idin fuula. Maanta waxaan idinka sugaynaa qarankii Soomaaliya inaad soo celisaan. Waxaan rabnaa annagu marka aanu nahay dhaqanka galmudug oogaas iyo odayaal dhaqan waxgarad siyaasiin leh oo aanu isaga mid nahay, maanta shirka caasimada lagu hayo oo intii maamul gobolada ahayd iyo golihii dhexe dowladdii federaalka ahayd siyaasi ummad ilaahay isugu timid, shirkaas inuu noqdo shir loo caayo oo miro dhala oo lagu dhajaco oo khilaafku ka baxo oo u daneeya danta iyo dalka iyo dadka, waxaan anagu aaminsannahay
مركان النهاي قبل كان قلقدود عاصمة نصمرب هي انت الله الماشا وعنو دنين الناس ودوين الناس وحكست وعليس وچرا إن لوغو قدبا وناقا إس أفقر الشرع إسلام ماذا مسؤولية دا وحي عدق وحد لسكم الرواية اللي سيقات تنسلو أنه قلنا عنكدو عينو وحانا قدر يا انتاس إن إلهي عرنتاس تي نجحدا ومن الرشاة ولوغو قولستو وآد إي آد إي آد سيدي اللو ربي ونغطا إن إلهي نوغدقو ماذا حدا الشركة كنشدنا وحانا لأنه أفرد دا dadka qiimeeya ilaahay ka yaaba ee masuuliyadina qiimeeya ummada dhibaatooyada haysa iyo xilliga la soo maray inta uu cadal leh ka dhibtiisu qiimeeya maanta wax loo caayo wax aan ahayn raali kama ahin marka shacab karnahay dadweynahanahay galmudugnahay ee soomaalina waa nalabid inteed islaam oo wax garanaysa lixnin ayaa heshiila شم بقولوا كنوا غفلوا قبل كنوا سومالي كنوا هشيز ويسدح مرايا قال عسك يسكم مرايا شكل يسكم مرايا ويسوهم بليانية لحن إنه واحد ربتها إنا إسبارة ميلتر إكتائنا مهشي ميالي عين كان وركب بغى إلهي إنا أبوتي قل له أمي تران كدن بأي حولها يقوش مرشي الوحى القبا بينا يوانا بدلا قهلا سومالي قده نبدا قاطع وحوكسها بسيا هاي الشركة madaxweynayaash iyo masuuliynta kale oo la socota waxaan ka codsanaynaa masuuliynta madaxweynaha qaranka madaxweynayaasha gobolada waxaan ka codsanaynaa in ay maanta soo saaraan war Soomaalida u ah farxad iyo dan labadaba u ah waa u duceynaynaa waa raacaynaa waa la shaqeynayna waxaan codsanaynaa in ay soo saaraan heshiis Soomaaliya iyo dadkeedaba dan u ah dalka iyo dadka waxaan codsanaynaa ninka xarig feereedka wataa inuu tanaasulo waa u duceynaynaa inuu tanaasulo inuu Soomaalida u tanaasulo inuu dadkiisa danyarta u tanaasulo inuu dalkiisa u tanaasulo waxaan rabnaa hadaanu nahay anagu beelaha ku dhaqan galmudug ama magaalo madaxda dhuuso mareeb waxaan rabnaa in la heshiyo waxaan faraynaa madaxdu inay heshiyaan waxaan rabnaa farxad inaanu anaguna ku noolaano adinkuna aad nooga tagtaan waa idin duceynaynaa waxaan rabnaa inaad maanta heshiis Soomaaliya dan u aad soo saartaan inaad isu tanaasushaan inaad isu samirtaan inaad dadkiina u naxdaan sidaasaan idinka rabnaa waxaan hadalkii ku soo gabagabeynayaa madaxweynaha galmudug qorqor ha noolaado waxa weeye madaxweynahi ugu yaraa oo yacni doorashadiisuna ugu yarayd daana ugu yar intaasna isu keenay madaxda sharafta leh ee Soomaaliyeed ee ku shirsan magaalada madaxda galmudug ee dhuusamareeb si aan uga qayb uga qabiyo turno doorka nooga aadan u qaadano maamuska iyo madasha kulanka dawladda dhexe iyo dawlad goboleedada Soomaaliya waxaan ku hanweynahay in aan shirkan ka soo baxaan go'aano umada Soomaaliyeed ku noolaato horseedo midnimo qaran iyo guul iyo heshiis taariikhda Soomaaliya galo sidaas daraadeed waxaan soo jeedinaynaa koow ugu horeyn waxaan bogaadinaynaa soo dhaweynaynaa shirka madaxda Soomaaliyeed dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada uga furmay magaalada madaxda galmudug ee dhuusamareeb waa soo dhaweyn labo waxaan madaxda Soomaaliyeed uga mahadcelinaynaa ajiibida iyo aqbalaadda ay aqbaleen shirkan inay ka soo qayb galaan madasha gogosha loo asteeyay hanaqaadka heshiiska hoggaanka qaranka waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa madaxda Soomaaliyeed madasha ku sugan inay u turaan shacabka Soomaaliyeed ee ku tabaaleysan dunida daafaheeda dalka gudihiisa iyo dibadiisa afar waxaan si gaar ah ugu dhiirinaynaa madaxda in ay ku dadaalaan oo la yimaadaan isu tanaasul hufan oo aan xeelaysi
keenin midnimada lagu hanto heshiis waaro iyo badbaado qaran. Shan, waxaan kula dardaarmaynaa madaxda in ay ka fogaadaan gogoshaan wax gaaraysi iyo khilaaf abuuri kala fogaansho sababo dalka iyo dagaal sokeeye. Ugu dambayn, waxaan madaxda u soo jeedinaynaa inay badbaadiyaan taariikhna ku yeeshaan qarannimada Soomaaliyeed maantana habheeb ku sugan, maanta oo habeeb ku sugan. Waxaan rajaynaynaa si farxad iyo sacab leh in aan madaxda ku soo dhaweyno kuna sagootino. Ugu dambayn, markay meeshaan guul Soomaaliyeed ay keenaan insha Allahu Ta'ala. Magaalada Dhuusa Mareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa martigelinaysa wajiga labaad ee shirka wadatashiga dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Cabdiraxmaan Xaaji Saciid Timacade, Muuqaal iyo Maqal Baahiyaha City, magaalada Muqdisho.